maanta haddaanu nahay beesha dhulbaante waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada ceergaabo iyo hareeraheedaba. waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo kulligeenba. dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. kuwaas waa dhinteen, ilaahay ha u naxariisto. dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. ceergaabana waxayba u lahayd, dhaqan bay u lahayd, oo howlo badan horoo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. anu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda, oo dhaqan inoo ahaayo haddii laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. beelahaasoo kale ah Wursangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habarjeel. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow meel la kala tegi maayo, ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. diyaar baanu u nahay inaanu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen, ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday. diyaar baanu u nahay inaanu qaadanno oo aanu doorkaanu ku leenahay ka qaadanno. ugu horrayn waxaan halkan ka jeedinaynaa tacsi aanu u dirayno qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa ku dhintay, dhammaan guud ahaanba. marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beelihii Habarjeclo, Wursangeli, Jibraa'iil iyo Gahayle oo isu xil saaray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. waxaanu taageeraynaa baaqii ay soo saareen. waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanu u dhiibnay arrintaa guud ahaanba. waxa kale oo halkan aan uga mahad celinaynaa ismada ugu horreeyay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ismadii dhulbahante, kuwii Garxajis, kuwii Harti iyo dhammaanba culimmadii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka hadlay arrintaa. waxaanu leenahay Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo. waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. arrintu halkaa ha inoogu ekaato. maantay wanaagsan tahay oo dhow lahay, berrina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. markaa intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay, dhan walbaba ha ahaato. waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa, maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. beesha Garxajis iyo Samuuse Ismaaciil dhammaana waxaanu leenahay war nala qaata, war nala qaata, war nala qaata. marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay si nabadgelyo halkan isugu keenay maanta. waxaa kaloo aan u mahad celinayaa beelaha iyo waayeelada nabadda aad uga shaqaynaya. waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan baaqyadii nabadda ee ka baxay gobolka iyo hareerihiisaba, hadday yihiin beelaha Garxajis, hadday yihiin simada beelaha dhulbahante iyo kuwa Harti iyo dhammaan guddidii dhexdhexaadka ahaa ee durhaad halkan ka jeedisay baaqa. waxaanu caddaynaynaa inaanu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaanu qaadannay, aanu diyaar u nahay
een cidda waxna kala gaareen in aanu si wada hadal ah hawsha ku galo aanu ku dhameysano. Waxaan kaloo tacsiyo u dirayaa dhammaanba dadkii wax nagaga noqday labada dhinacba ku geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkay ka baxeen gobolka oo dhan Allaha ka siiyo. Waxaanu caddaynaynaa haddeerno halka isugu nimi anagoo ah guddidii beesha dhubahante ee ceergaabo inaanu nabadda iyo baaqa ayidnay qaadanayna.